runtii horumar ballaaran ayaa ka jiro xasilintii deegaanadii la xoreeyay wax badan ayaa laga qabtay in sha Allah galbeedka wabigana waa ku jeheysanahay waqti dhowna waxa ka bilaaba doono howlgalki si iyagana adeega bulshada loo gaarsiiyo hadii Ilaahay raali ka noqdo cadaaladda sidoo kale intood gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa fadhiya goobta waan u mahadcelinayaa runtii garsoor lagu kala sooraan karo ayaa Hirshabeelle ka jiro asaana ugu mahadcelinayaa Allah ka sukow sidoo u soo dhisay guud ahaan degmada soo Hirshabeelle ka midana garsoora ka jiro lagu kala sooraan karo waa ku amaana mudan gudoomiyaha aad u mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinayaa dadaalkaaga horumarinta ka socota Hirshabeelle runtii wax lagu faana waayay ee kaabayaashii dhaqaalaha wax badan soo noqdo haayo dalka Soomaaliya mashruuc uu weynay ee ka fura muddada dowlad la'aan dowladdi hore ay dhacday ilaa hadda intuu dhaxayso mashruuc ugu weyn oo mashruuc sabuun oo boqolaal milyan ah wuxuu ka fulayaa Hirshabeelle wax badan ayayna dadka ku dheefi doonaan noloshoodana wax badan oo ku soo kordhi doonaa hadday tahay ka badbaadintii fatahaadaha iyo mararka qaar oo biyo la'aantu dhacdo kaydintii biyaha oo dib loo isticmaali jiray wax badan oo ku soo kordhi doonaa muxuu ahaay mashruucaas weyn sidoo kale intood dalka Soomaaliya dhaqaalihi soo galay ee deeq bixiyaashu keeneen number 2 ayay ka gashay Hirshabeelle waxay ku tusaysaa in la dadaalay oo horumarinta lagu dadaalay ee arrimaha bulshada wax badanaa laga qabtay haday caafimaad tahay haday waxbarasho tahay haday biyo tahay iyo adeegga bulshada guud ahaan deegaanada soo marna wax badanaa ka qabsoomay indhiinaad ku arkayseen wax la dhagax dhigaayo iyo wax la xirig jaraayo ayay ahaayeen runtii cid kasto gacan ka geysata waa maasantiin ayaan leahay maamul daadejinta sidoo kale intood degmooyina laga dhisay golaha deegaanka waxaana naga go'an in la daadejiyo dowlad wanaaga dadka Hirshabeellana dad ay ugu soo doortaan ay hoggaamiyaan naga go'an sidoo kale intood dhowrkii sano aan mas'uuliyadan anagu aan haynana waxaan ku dadaalnay xasilooni siyaasadeed runtii waa ku amaanayaa gudoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka Hirshabeellaba deegaanka siyaasadeed ay ka shaqeeyeen hal maalin haday tahay baarlamaan gudoon la doortay madaxweyne madaxweyne ku xigeen iyo guud ahaan mas'uuliyiinta Hirshabeelle hal maalin khilaaf lagama maqal runtii waa ku amaanayaa gudoonka iyo baarlamaankaba dadaalkaas ayaga u ahay qodob dhaxaad ah waxaan leeyahay waa maasan tahay madana gudoomiye anaba dhihi rabay laakiin adna waa dhahatay waa maasan tahay ayaan leeyahay gudoonkana waa mahad celinaa runtii deegaanka siyaasadeed ee laga shaqeeyay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.